kulankan ballaaran oo ka qabsamay hotel Masoor ee magaalada Hargeysa isla markaasina ka soo qayb galeen dhammaan guddoomiyasha gobolada galbeedka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa waxa uu wareeyay madaxweynaha ee la kooban ka jeeday isla markaasina si rasmi ah u furay agaasimaha guddiga wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Professor Cabdi Cali Jaamac waxaanu agaasimuhu tilmaamay in barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyada lagu tayeynayo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare tababarkan oo ka mid ah barnaamijka horumarinta cilmiga barnaamijyada ama programmada waxbarashada ee ka socda ama wasaaradda waxbarashada ay wado sidii horeba la idinku soo sheegay waxa tababarkan uu ku saabsan yahay haddii beed maayo maamulka iyo kormeerka iyo xog ururinta marka saddexdaaba wuxuu ku yeelanayaa saameyn tababarkiinani marka lasoo koobo nuxurkeedu waa curriculumka manhajka ah kormeerkiisa iyo qiimeyntiisa imtixaanka ah waa saddexdaa tiir weeyaan nasiib wanaag inoo tahay in loo daadejiyey heer gobol kadib markii wejigii hore ay soo qaateen xaruntu in maanta heer gobol loo soo daadejiyo markaa waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan mukhtaar oo ka socday saraakiisha hay-adda Safe Children ee waaxda waxbarashada ayaa isla tilmaamay in mashruucan ay fulinayso hay-adda Safe Children isla markaasina ay qayb ka tahay mashruuca horumarinta cilmiga laba marka tababarkani wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood qaybta hore waxa weeyaan maaraynta waxbarashada qaybta kalena waxa weeyaan minimum standard ee dhinaca quality assurance wuxuu yahay iyo AMIS-ka marka tababarkani iyo mid lamid ayaa sidoo kale aan ku qaban doonaa East Region-iska oo Togdheer isagana ka bilaabmi doona haddii la yaalo shantaasha kadib mna ka socday guddoomiyaasha gobolada galbeedka Soomaaliland iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ballaaran ee uu leeyahay tababarkan waxaana tilmaamay inay wax weyn ka bedeli doonto hamaamulka tayeynta waxbarashada ee dugsiyada